Riyad International Air booday magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyay orodyahan Fuad Ciid Cali oo ka mid ah orodyahanada reer Soomaaliland kaas oo dhawaan waddanka Djibouti ka qayb galay ee tartan dhinaca orodka ee 10 km waxaana madaarka Ciigal Saaka ee ku soo dhaweeyay orodyahan Fuad mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo ka kow yahay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo gudoomiyaha xilka ciyaaraha fudud ee Soomaaliland ka wasaaradahan aniga farxad weyn bay noo tahay in tartan ciyaartooy matalayay Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka qayb galay tartanada wadamada jaarka dalka Djibouti inuu kaalinta noocaas oo kale soo galo farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay mar walba barbar taagan tahay dhammaan ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan orodyahanada tegaya dibadda inaan mar walba dhiirigelino oonu garab taagnaano oo wax alla waxay u baahan yihiin oo dhan loo fududeeyo. Taas waxay keenaysaa in ciyaartooygii ka qayb gelaya tartamadaas inuu dhiirigelin u helo dadaalkaa lala garab taagaya isaguna mataqaanaa dadaalkiisa sii kordhiyo. Mar walba oonu garab taagnaano lahaa anu khaasatan agaasimaha cusub ee wasaaradda waaxda ciyaaraha ayaan ahay waxaan ballan qaadayaa intay taylkayga iyo dadaalkaygaba inaan garab taagnaan doono wax kastay u baahan yihiin dhammaan ciyaaraha khaasatan nimankaa tegaya dibadaha xiriirka ciyaaraha fudna runtii dadaal badan buu sameeyay intii uu joogay. Anu guddoomiyaashii hore baan ahay laakiin maanta xiriirku halku marayo waa meel fiican. Runtii dadaal badan bay geliyeen oo wadamadii afrikaanka oo dhan bay xiriidho badan la sameeyeen oo ay ugu horreysa maanta dalka Angola oo tartan ka dhacayo caalamiya in maanta Fuad ka qayb gelayay guddoomiyuhu ay tegayaan oo wax lagu farxo. Waxaaba rekoordkiisii uu noqonayaa mid runtii rekoordkiisii sii jabiya ama saacaddiisii u taali jabiya waan ku ogaadinaynaa waanan u hambalyeynaynaa. Runtii ka xidhiir ahaan anaga waxaa naga go'an inaanu adduunka iyo caalamkaba wax la goosano qarankayaga jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu iibino oo runtii aanu ka iibino dowladaha caalamka oo aanu xiriir la sameyno xiriirada adduunka ka jira ee ciyaaraha fudud. Waxaa runtii ka dhashay orodkii ugu dambeeyay Hargeysa aanu ku qabanay dowladihii soo casuunay ay ka mid ahaayeen Angola iyo dowlado badan oo kale iyo Cameroon. Runtii inaanu heshiisyo la saxiixanay markaa dowladdii ugu horreysay xiriirkii ugu horreeyay aan la saxiixanay heshiis wuxuu noqday ee labaad ee Djibouti soo labeeyey ee dalka Angola. Markaa Angola invitation-kii bay inoo soo direen bisha 12-aad dhammaadkeeda ayaa la tegi doonaa tartan ka dhacaya dalkaasi Angola. Runtii tartankaasna waxaan maanta halkan si bareer ah uga ballan qaadaya inuu tartankaasi tegi doono orodyahanka barbarkayga jooga Fuad Ciid Cali oo baasaboorkiisii iyo dokumentigiiba aanu dirnay. Runtii Fuad waanu ku kalsoonahay orodkaas inuu ka keeni doono. Waxa halkan runtii aan ka codsan lahaa wasaaradda ninkan intaa ka hadhay orodkaasi waa muddo biliyo dheeraada in orodyahanka la xereeyo oo haddii sababo lagu xereeyo kharashkiisana runtii la bixiyo. Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi uga mahadceliyay mas-uuliyiintani ka socday xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliland iyo weliba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha orodyahan Fuad Ciid Cali. Waad ogeydeen oo hore waxaan uga qayb galay dhowr orod hore Djibouti ka dhacayay marba mar ka dambaysa waxaan tusiyey inay jirto qadiyadda reer Soomaaliland amba ay jirto wadanka reer Soomaaliland uu yahay wadan dhinac walba ka dhisan amba wax walba ku dhisan. Anigu miyihii askari qori qaata amba dagaalama jiidaha gala balse waxaan ahay askari ka tirsan ciidanka qaranka haddana dagaalama labadiisa lugood mar oon labadii lugood ku dagaalamo waxaan ahay nin qadiyadiisa kor u qaada calankiisa kor u qaada. Waxaan rajaynayaa insha allah mar walba inaan labadeeda lugood ugu hiilin doono wadankayga amba aan wadankayga ku bari doono dadka aan meel ka soo saari doono lana odhan doono Soomaaliland xaggii ku taallaa amba xaggii ka taallaa geeska Afrika. Waana riyadaygu weyn inaan marun calankayga Soomaaliland uu la aqoonsan yahay oo wadan walba amba geeska Afrika ahaato amba Yurub ahaato Amerika ahaato meel un tegi doona. Rajaynayaa insha allah